waan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalka dabagalka wararka waa 12 bisha 12aad sanadka 2023 qodobada wararka aad daawad doontaan waxa kamida Villa Somario xog cusub ka bixisay shirka amniga Soomaaliya ee New York Ra'iisul Wasaare Hamze oo gudoomiye kulan aan caadi ahayn deen caafinta kadib xujooyin culus oo hor yaala madaxweyne Xasan Sheekh Saciidna wuxuu magacaabay gudiga ansixinta iyo xasilinta khilaafaadka golaha wasiirada cusubna waxa la geelayaa sida lagu sii daayo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh kadib shilkii Istanbul iyo qaybta dambe warkeen oo aad ku daawad doontaan warqad sir ah oo uu Maxamed Siyaad Bare qoray koor geeridiisa oo la helay intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janaalka dabagalka wararka fadlan daawada qaybka noqo saaxiibada halkan ka hela xog ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka aragtidiina halkoos nagu sii reebo muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtiina laakiinana dhiirigelin ayaa inoo tahay wuxuuna ka qayb qaadanayaa in warkan uu gaaro saaxiibo kale horle haatan ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya dib u dhiska ciidanka iyo howlgallada xoreynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa gudoomi doona shirkan waxaa ka soo qayb galaya 26 dal qaramada midoobay jaamacadda carabta midooga Yurub iyo ka midooga Afrika waxaana looga hadlayaa arrimaha ugu muhiimsan ee ammaanka dalka la taliya amniga qaranka Xuseen Macalin oo faahfaahin ka bixiyay shirkan ayaa waxa uu sheegay in saaxiibada caalamiga ay Soomaaliya ka aqbaleen inay ka jawaabaan baahiyaha dalka ka jiraya dhaqaalaha ku filan si wax looga qabto dalalka saaxiibada ahna waxa ay aqbaleen inay si degdeg ah uga soo jawaabaan baahiyahaas ayuu sii raaciyay dalkiisa la taliya amniga qaranka shirkan ayaa waxaa si gaar ah loogu dul istaagi doonaa ajendayaal ay ka mid yihiin kow horumarka iyo caqabadaha ka jira laamaha amniga Soomaaliya laba qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo saddex taageerida caalamiga ah oo ay Soomaaliya u hesho dhinacyada ammaanka iyo horumarka Soomaaliya ayaa la filayaa in dankeeda ay u soo bandhigaan baahiyaha amni ee dalka ka jira waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan natiijada kulankan ka soo bixi doonta dowladda Soomaaliya ayaana dhawaan laga qaaday cunaqabateyntii hubka waxaana socda guulo kale oo waaweyn oo dancafinta ay ku jirto sanadkan inta uusan dhamaan gaar ahaan maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in Soomaaliya uu caalamku ka caafiyo deemihii uu ku yeeshay waayihii burburka dhinaca kale ra'iisul wasaare Xamse wuxuu gudoomiyay kulan aan caadi ahayn ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyay kulan ay yeesheen hoggaanka tiirarka xukuumadda oo looga hadlayay hanaanka dowladnimada casriga ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo beddelkii hanaanka dowladnimada casriga si meesha looga saaro caqabadaha ku hormarinta horumarinta adeegyada dowladda iyo isbeddel hormar waara Xamse oo la hadlayay hoggaanka tiirarka xukuumadda ayaa ku booriyay in xubnihii hay'adaha dowladda ee qaybta ka ahaa safarka loo galayo isbeddelka iyo horumarka dowladnimada casriga ay hormuud ka noqonayaan horumarka bulsho iyo dhaqan dhaqaale ee xukuumadda u jeheyso dalkan ra'iisul wasaaraha ayaana xusay in tiirarku ay lafdhabar u yihiin howlaha xukuumadda dan qaran si bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo hufan oo wax ku soo kordhinaya noloshooda waxaana dhowaan dalka dib ugu soo laabtay xubno ka badan 30 qof oo ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda kuwaas oo dalka malaysiya ku soo qaatay barnaamij la xiriira hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhawaan sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay awoodaan inay ka gudbaan caqabadaha amniga kala qaybsanaanta musuqmaasuq iyo saboolnimada isagoo sheegay in qorshahan qaran uu yahay ajeedkii lagu hagi lahaa rumeynta himilooyinka dowladnimo iyo inaan la tartanno dhigeena safarka loo galayo isbeddelka iyo horumarka dowladnimada casriga waxa uu u baahan yahay ka go'naanshiyo wadareed oo mugle iyadoo Soomaaliya ay gelayso marxalad cusub waxaana ku boorinaynaa qof kasta oo idin ka mid ahi inuu isbeddelkan uga qayb qaato si daacadnimo leh ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre mudane Xamse ayaa markaasi qiray in 30 sano ee Soomaaliya ku jirtay colaadaha iyo dowlad burburka ay adduunyadu ku talaabsatay horumar iyo isbeddel dunida wax ku soo biiriya sidaasi daraadeedna loo baahan yahay in la xaqiijiyo sidoo kale wuxuu markaasi tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in loo shaqeeyo si ka duwan kana dadaal badan sidii hore dalkeennuna uu xaqiijiyo kuwa la mid ah horumarka caalamka geesta kalena deen caafinta kadib xujooyin culus ayaa hor yaala madaxweyne Xasan
dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxay u dabaaldegaysaa in laga cafiyo dhinacafinta 5.2 bilyan oo dollarka Mareykanka, taas oo badankeeda ay ku lahaayeen Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo sidoo kale Paris Club. Laakiin waa dabaaldeg uu horyaalo culays kale oo xoog leh oo ku soo wajahan dowladda Soomaaliya. Markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyo deynta, waxaa dowladda federaalkii ay ku qasban tahay abuurista ilihii isku filnaanshiyaha, waxaana istaagi doono inta badan kaalmadii lacageed ee ka imaan jiray dibadda. 2020-kii heshiiskii IMF iyo dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa in dalkan Geeska Afrika la siiyo 395 milyan oo dollar muddo 3 sano, iyaguna intaasi ku dhammaystiraan shuruudaha ku xiran deyn cafinta sida kordhinta dakhliga gudaha, kor u qaadista waxbarashada iyo dhimista saboolnimada. IMF hadda waxay sheegtay in arrimahaasi oogaha wax laga qabtay, dhowaana la filayo in deynta la cafiyo. Heshiis cusub ayaana mar kale gaareen IMF iyo dowladda Soomaaliya, waana in dowladda Soomaaliya la siiyo 100 milyan oo dollar 3 sano ee soo aadan ee ka bilaabanaysa sanadkan 2023 ilaa 2026, waxaana lacagtan laga bixinayaa sanduuqa taageeridda dalalka aan dakhli ahaan isku filneyn. Halkan waxaan ka fahmi karnaa isbeddelka faqriga hoos u dhaca ah ee ku yimid lacagtii iyo isbeddelka ciwaankii lacagta lagu siinayo dowladda Soomaaliya saddexdii sano ee hore waxay bixinaysay 390 milyan, laakiin 3 sano ee soo socota waa 100 milyan. Tallaabadan waxaa la yiraahdaa isku tasho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay canshuurtaa Muqdisho oo keliya caasimada sanadkii lacagta laga qaado, walow ay aada u badan tahay. Haddana inta bangiga dhexe ee dowladda ku dhacda waxay u dhexeysaa 250 milyan ilaa 300 milyan oo dollar, balse dadka xogta dhaqaalaha la socda waxay sheegayaan in tiro intaasi ka badan la dhaco. Micnuhu waa in haddii dowladda ka adkaato musuq maasuqa kun waji leh ee Muqdisho yaala, inay caasimada sanadkii ka heli karto lacag dhan 600 ilaa 700 milyan oo dollar. Canshuurta dalku ma mideysna, maamul goboleedyada ma rabaan in canshuurta la mideeyo. Dhinacafinta kadib, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa laga rabaa inay isku filnaato. Si taas loo gaaro, waa in musuq maasuq laga adkaado, maamulada lagu qanciyo in canshuurta la mideeyo, lana abuuro jawi nabadeed oo maalgashi keeni kara, kheyraadkana laga faa'iideysto oo suuq loo raadiyo. halka dowladda wadiyaan lagala socotaan waa janalka dabagalka wararka Siciidanina waxa uu magacaabay guddiga ansixinta iyo khilaafaadka golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dane ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna saabsan guddiga ansixinta iyo xasilinta khilaafaadka golaha wakiilada maamulka Puntland. Xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland ayaana ka kooban ilaa 8 xubnood, waxaana guddigan guddoomiye looga dhigay Isxaaq Axmed Xasan. Wareegtadan ka soo baxday Dani ayaa ugu horeyn lagu yiri markuu arkay dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 70-aad, 60-aad iyo sidoo kale 61-aad, markuu arkay xeer madaxweyne ee December 8, 2004 reegto November 15, 2008, xeer madaxweyne 159 December 3, 2013, xeer madaxweyne December 3, 2018, kuwaas oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dhammaantood lagu magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada maamulka Puntland. Markuu tixgeliyey baahida loo qabay in la magacaabo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada, wuxuu xeeriye baalyiri waxaa la magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland, waxaana loo magacaabo xubnaha kala koow Isxaaq Axmed Xasan guddoomiye ayaa laga dhigay, 2 Siciid Xirsi Bulxan xubin, 3 Cabdi Cabdullaahi Xaashi Golay xubin, 4 Cabdirashiid Saleebaan Geele xubin, 5 Faarax Cabdi Dhalac xubin, 6 Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed xubin, 7 Axmed Cabdi Cali xubin iyo 8 Yuusuf Suudi Cabdi xoghaye ayaana looga dhigay guddiga. Xeerkanina wuxuu dhaqan galayaa baalyiri markuu madaxweynuhu saxiixo, waa uuna saxiixay. Geesta kalena xog cusub waxaa laga helayaa sida lagu sii daayo wiilka madaxweyne Xasan Sheikh kadib shilkii ka dhacay Istanbul. Faafayna dheeraad ayaa ka soo baxaya shilka uu ku lug lahaa wiilka madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ee 30-kii November ka dhacay magaalada Istanbul, kaas oo uu ku dhintay muwaadin Turkish ah. Maxamed Xasan Sheikh Maxamuud oo ku socday baabuur ayaa gadaal uga dhacay mootada uu watay nin ka dhintay oo 38 jir ah, kaas oo 6 maalmood kadib shilkaas uu dhintay. Xog cusub ayaa sheegaysa in dacwad oogaha Istanbul uu kadib markii uu baaritaan ku bilaabay shilkan weydiistay booliska in ay marag fur u qoraan Maxamed, wuxuuna kadib amray in
لسی دایو سیداس ایان لغو سی دایو ویل که مدحوی نه محمد او آفرتن جرا ای آمرک فرکی سکود داده این یونس او سیلما ویلان او جوجی موت ده اسگو آن حرنن کوفیه دو موت ده ولیاش تاسی ن ادالیس این او گریو دو مغاله ادو بین کامیروین که او داده ای آموجی نیا این دباهان یونس او سی دگ دگا او جوجی موت ده برس سی دو کرا و حال ارکی کری این باور که محمد او دگ دگ کوسو سعودی مغال که ایان سی دو کلا موجی نیا این که دنت او حرنا کوفیه دو برس اکد عده اکد بشیل که قرن که اودادی نیک دین تأیا وربعین تو شگه این دعوت او گه ک عصی این اصول رو تلابوین که هرتگی این محمد اودال که کبح بالس آنسی داسی لسمن معلن کی حکتی عبور دم مرخات فرک او یا ویدیان این یونس او قبودی موت د بالس محمد او سن قبودین گریگیس سیداسی نو موت د جدال او گه دعی غلط کن او سگل ها حافظ که دعوت او گه استانبول ایا امر حیرتان صاو سری سیدی دسامبر آیدو ل ایگیو وربعین تا عبور د عصیش مسولین تأیا او دین این محمد اول لحمان مذکور که بحث دل که قرن که ایان شگی این اهد این بولس کو اسی هیان محمد الله اینتا یونس او کسب بحیو حال دادگ دگا او کجی الو وردیو کد دولت ترکیه ایان شگی این اهد او حمادن سید کیس کن لولم عاملی این لسیدای محمد حافظ ک دعوت او گه استانبول ایان باریتان کو بلا به سرکیش بولس ک قرای ور بحنتی اردع اهد الگو شگی این محمد او سنقل ذهن و عین سید او کله باریان ور بحنت شگی این سرکیش بولیس کو ایو شگن قویس که یونس اینو اسگ از دلی مدحتوید سماریا ایا ایلای هاتن وحورا کسو سارین دعددن لشگنو کلوگ لیه ویل که او دلی مدحوینا دل که سماریا حسن شیخ محمود و هجای داوود علی میکن و حنو ایگه نو ورقت سیره او محمد سیاد بره خوره که هرگیری دیسی ایا لحلی مال نمادی تلاشد ابیش اکتبر اهد اتوبان که سنت کی لابد کنسته حیل باتن که وحان باریتان علم باریسید و تکنکات کلوگو که دیو دکومیتیه تاریخی که ادال که انگلیس که اما یوکی وحان دب جوگنده مستر که درست کوسابسن دگالا دی سکایی سوماریه که بلاده دمات کی تو دوبات میجی ایلاب بلوگی سگاش میجی وحال کاسی که اند فعال اسیر آهنجری او وزارت داریم هدی بد انگلیس کو اکو که دی سویی حقها و اکیلی جرت داریم هد دولت دی ملتریه ee Soomaaliya iyo jabhada yubaysna ee la dagaalamay faalalka waxa ku jira warqad aad u xiisa badneed oo Maxamed Siyaad Bare u diray kaaba qabiilada Soomaaliyeed bishii October 1992kii warqada oo ka koobnayd 3 bog waxana magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriiska ee ku leh Kenya warqadu waxay ku bilaabatay qoraal yar oo kafar ah oo gaaban oo ay aanab Maxamed Siyaad Bare oo u dhalay Maxamed ay ku sharxayso waxa ay tahay warqada aabaheed sida muuqata safaaradda Ingiriiska ee Kenya ku taala waxay warqadan ka heshay aanab lafteeda oo diblomaasiyiin ajnabi ah ku gudoonsiisay hotel ku yaala magaalada Nairobi oo markaas ay adreys ka dhigatay aanab mana sheegin qolka ay ka deganta hotelka taariikhda ee coverka ku qortay waa 19ka bisha October 1992kii aanab waxay ku bilaawday baga hore warqada in warqada Maxamed Siyaad Bare ay tahay warqad nabadeed waxay tiri waxa aan idinku wargelinayaa dadaalka joogtada ah ee mudane Maxamed Siyaad Bare ah in nabadda iyo xasilooni lagu soo celiyo Soomaaliya sidaasi awgeed waxa halkan ku lifaaqsan warqada soo socota oo ah mid iyadu is sharxeysa oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hoggaamiyasha dhaqanka Soomaaliyeed kana timid mudane Maxamed Siyaad Bare oo kula talinaya inay saacidaan dadaalka gargaarka iyo nabadda oo ay wada qaramada midoobe iyo in xal waara u raadiyaan mushkiladda maanta heysato Soomaaliya si loo helo umad midoobda meesha ugu dambeysa ee warqada afka hore ama kofar ka hore waxa ay aanab ku sheegtay inay tahay erge gaar ah oo ka wakiil ah Maxamed Siyaad Bare mana aysan ku sheegin wax teetal ah oo uu leeyahay aabaheed kadibna magaceeda ayay ku saxiixday waxa hoos ku sii taala Istanbul ay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo taariikhdeedu tahay 26ka October 1992 oo u muuqata inay tahay maalintii sida rasmiga ahayd warqadan ugu gudoomeen boga koowaad ee warqada Maxamed Siyaad waxa ku taala Istanbul madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxayna ku taariikhaysan tahay 19ka bisha September 1992 magaalada ugu qoranna waa Lagos ee dalka Nigeria wuxuu ku bilaabay waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iideysto fursadan inaan idin soo gaarsiiyo salaanteeda si sharaf iyo xurmad ee ku dheehanta everyinteedu waxay idin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xaalka arrimaha gudaha waxaan la socdaa baaq ku wajahan dhammaan
xoogaga ka ciyaari kara door wanaagsan ahanaanka nabadda ee Soomaaliya. Arrinkaasi kadib wuxuu yiri, muwaadiniinta dalkeygow labadii sano ee ugu dambeysay waxaan marqaati ka ahaa ka ahayn burburka qiyaamkii taariikhiga ahaa iyo hidihii dhaqanka ee jiilasha mustaqbalka. Halkaas markuu marayo hal mar ayuu gadaal u noqday oo wuxuu yiri, waxaa muhiim ah in la xuso dagaalkii aan la galnay qabyaaladda waqtigii la soo dhaafay uu sii watay. Wuxuuna xusay in markii taliskiisu ay duugayeen qabyaaladda aysan ka soo horjeedin dhaqankii jilibyada ee Soomaaliya, laakiin ay ka soo horjeesteen canaansiir, sida uu yiri, ku hoolan naftooda oo isticmaalaya qabyaalad iyagoo u daneynaya danahooda shaqsiga ah. Wuxuu intaasi ku sii daray, faham la'aanta dadka caadiga aysan ku kala saari karin, kuwaas ayaa keentay inay taageeraan kuwa loogu yeero qabyaalayaasha dagaalka oo ku keenay ummadda Soomaaliyeed inay kufto, iyagoo dadka ku kala qeybiyey qabiilo iyo jufooyin, kana barakiciyey waqooyi iyo koonfur. Baga koowaad wuxuu ku soo gunaanaday in hay-adaha kala duwan ee qaramada midoobay iyo ururada bini-aadnimada ee muddo dheer ku hoolanayeen inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalka sokeeye, una fidiyaan caawinaad ka kooban cunno, daawo iyo dhaqaatiir, taas oo keentay in qaarkood ku waayaan naftooda, kuwa kalena lagu dhaawacay. Boga labaad wuxuu ku bilaabay inuu ka warbixinayo in kadib markii amnigooda la geliyey Qatar, in bulshada caalamka ay go'aansadeen laba arrimood: tan koowaad inay joojiyaan wixii caawinaada ilaa xabad joojin lagu heshiiyo, ama tan labaad inay cunnada sii qeybiyaan kana badbaadiyaan dadka baahida iyo xabadaha, ayna dadaal kasta ku bixiyaan in la joojiyo dagaalka iyo qalalaasaha, isagoo mar walba qoraalkiisa dhextaal uga dhigaya muwaadiniinta dalkeygo, ayuu bogaadiyey xogeyihii xilligaas ee qaramada midoobe iyo magacaabista uu Maxamed Saxnuun u magacaabay wakiilkiisa gaarka ee Soomaaliya si uu u caawiyo xogeyaha guud ee arrimaha la xiriira xal nabadeed oo loo helo khilaaf ka taagan Soomaaliya. Maxamed Siyaad Bare wuxuu kale oo bogaadiyey dalka Mareykanka oo ciidan u soo diray xeebaha Soomaaliya si ay u caawiyaan howlgalka qaramada midoobe. Wuxuu yiri, uma aragno tallaabadaas inay tahay caqabad, laakiin waa xoog caawinaad oo gacan ka geysanaya nabadda dalkeena. Si kastaba, wuxuu sheegay inuu walwalka uu qabo la qaybsaday dalal uu ku sheegay wadamada saaxiibada sida Mareykanka, wadamada Yurub, wadamada Afrika iyo wadamada Carabta, khaasatan Sacuudiga, uuna ka codsaday inay caawinaad baaxad leh u fidiyaan dad ka kooban 1 milyan iyo bar oo u baahan caawinaad degdeg ah oo dhanka cunnada iyo daryeelka, kuna sugan dalka gudihiisa iyo xuduudaha Kenya iyo Itoobiya. Wuxuu yiri, waxaan wargeliyey dowladahan in aysan ku dhex wareegin arrimaha siyaasadda iyo in ay si nabad ah uga sameeyaan Soomaaliya, inay wada shaqeyn la yeeshaan hogaamiyaasha dhaqanka, aqoonyahannada iyo siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Uu sii watay wuxuuna sheegay inuu baaq u diray qaramada midoobe in shuruudaha ciidan nabadeed loogu daabulayo Soomaaliya inaysan la mid noqon xaaladii aan ku sugnayn 1950-kii ilaa 60-kii oo ahayd maxmiyaddii qaramada midoobe. Boga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya wuxuu tilmaamay in si xaaladda Soomaaliya loogu soo afjaro waqti hore, inuu soo jeediyey hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed sida boqorada, garaadada, malaaqyada, suldaanada, imaamiyada, isimada, islaanada iyo wabaradaba, ugaasida kuma uusan darin inay go'aansadaan inay wax dadaal ah la harin si loo dhaqangeliyo hindisaha soo socda ee lagu hubinayo laguna soo celinayo madax bannaanidii iyo ummadnimadii Soomaaliyeed. Hindisaha uu soo jeediyey kaaba qabiilada wuxuu ku bilaabay kow in la taageero dadaalada nabadda ee qaramada midoob, iyadoo la kaashanayo ururka Afrika, jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, ururka Yurub, iyadoo la aqoonsanayo intaasi ay tahay danaheena; labo, in lagu dadaalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si loogu gogol xaaro gaarsiinta qalabka gargaarka inuu gaaro dalkeena macluulsan; saddex, in la abuuro tallaabooyin kalsooni dhisid ah oo u dhexeeya dadka gobollada deriska ah si loo raadiyo soo celinta nabadda iyo wadahadalada iyadoo la isticmaalayo tallaabooyin ku jaangoan hababka dhaqanka; iyo afar, in la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aan barakada lahayn ee qaabkiisu yahay qabiilka. Intaasi kadib wuxuu kula dardaarmay oo yiri, muwaadiniinta dalkeygo, wiil ayaa ku dhinta dagaalka kuma dhasho. Wuxuu ku soo afjaray, waan idin mahadnaqayaa dhammaantiina, kadibna saxiixiisii ayuu ku duugay. Midda xiisaha leh waa in saxiixa kadib uu qoray inuu yahay darajada madaxweyne, iyadoo 2 sano iyo bar ka hor xukunka xoog looga tuuray. Hase yeeshee, warqaddan warqad ka dambeysay
oo laba bog ahayd oo 10kii bishii Febraayo 1993kii u diray madaxweynaha Mareykanka lagana helay maktabada keedka ee Bill Clinton wuxuu ku saxiixay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guud ahaan Daawud Yaal wanaagaynta warkii oo aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan daawade nagu soo biro qayb ka noqon saaxiibada halkan ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka aragtidiina halka oo soo gureeba muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina laagtiina way noo dhiirigelin tan iyo warkan kan xiga intaanu dib u kulmi doonana waxaad leenahay nabadgelyo.